maamulka degmada hodan oo kaashan ayay ku xigeenadeysa iyo taliska saldhiga booliska degmada hodan waxay wadooyin hor leh ka fureen 1 Oktoobar gaar ahaan laanta Bosniya oo ka tirsan degmada hodan oo kamid ah 17 ka degmo ee gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada hodan ayaa arintan ku qeexay inay tahay in wadooyin kasto oo soo gala degmada hodan ay sidaan oo kale u furayaan digniina adag ayuu u diray dadka ay guryahooda markaasi saaray yihiin jidadka isla markaana uu xusay hadii digniinta loo diray ay qaadan waayeen in sidaan oo kale loo burburinayo waxaana gudoomiyaha degmada hodan arintan uu sidoo kale ku tilmaamay inay tahay mid ay dhibaato xoogan ku qabeen isku socodka dadka iyo gaadiidka wadooyinkan horle waxay u fududeynayaan shacabka ayuu yiri in maritaanka gaadiidada kala duwan ee isticmaala halkan iyo bulshadaba ay u fududaanayso caqabadaha jira ee wadooyinka in la furo ay sababtay ayuu gudoomiyaha degmada hodan sidoo kale ku tilmaamay inay tahay in haddii degmada hodan qaybo ka mid ah uu dabka kaco ay adag tahay meel ay soo maraan ee gawaarida gurmadka degdega inay waayaan iyo sidoo kale xaafadaha qaar inay adag tahay in meedadka laga bixiyo taasoo ku qeexay inay keentay in maamulka iyo booliska ay ku xigeenadiiso iskaashanayaba inay furaan wadooyinkan horta leh ee ku yaala degmada hodan ee gobolkani Banaadir burburin ayaa sidoo kale lagu sameeyay guryihii ku yaalay hareerahan iyo sidoo kale wadooyinka kale ee saaran ee isla markaana lagu iibiyo ee goobaha markaasi ee ganacsiga yaryar oo mararka qaar dadka hareeraha laamiga ay soo dhigtaan wixii intaasi ka dambeeya waxaa ugu horeen warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada hodan maanta waxaan taagannahay 1 Oktoobar laanta Bosniya annagoo fulineyna awaamirta madaxda gobolka Banaadir ugu horeeyay gudoomiyaha gobolkaana duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda qaranka waxaan fulinay wadooyin badan oo 1 Oktoobar gaar ahaan laanta Bosniya waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan inaan u farno kana codsano inay nala ilaaliyaan habsami socodka shaqada maadaama wadooyin la dhistay hadduu daba ka dhisan yahay xataa annagu waxaan fulinaynaa in wadadii danta guud ahayd in muxuu ahay la nadiifiyo hadduu daba ka dhisan yahayna waa duminaynaa qof kasta oo mitirka adiga aad leedahay ku ekaaw annagu saacad kasta halkaas ahaygan ogannahay laga soo bilaaba dabkii la X control masuuliyadeedana saarantahay oo dhira iyo ballac ah waxaan codsanaynaa marka qof kasta oo mitirka aad ku jirto intaan lagu soo gaarin ka digtoona oo kana guur mitirka adiga danta guuda iskale ka bax ka guur ogolaameyno in mitirka miya danta guud la dhisto sidoo kale waxaa dhankiisa hadlay gudoomiyaha degmada hodan isla markaana digniina adag diray waxaana uu xusay in wixii hadda ka dambeeya ay u soo jeesteen furitaanka wadooyinka qaar ee soo gala degmada hodan ee mararka qaar shacabka iyo gaadiidkaba ay caqabadaha ku qabaan annagoo fulinayna amaamirtii gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka aana duqa magaalada Muqdisho ay nooga codsadeen inaan furno wadooyin waa ujeedaan guryaha meeshaan soo gala wadooyinka ayaa lagu dumiyey waana naga go'an tahay ilaa aan ka dhammaynayno xaafaddan inaan ku jirno ma yeelayno guri wadada si sharci darro ah ku yimid ma yeeli doonno waa fulinaynaa amaamirtaas waa furaynaa waad ujeedaan tusaalaha waxaa idinkugu filan maalmo dhoweyd xaafaddan waxaa ku soo badatay in dabka ka kaca waxaa la waayey meel dabkii laga galo xaafaddan hadda waa Soonakey Soonakey qaybo ka mid a meydka xataa lagama qaadi karo hadduu waxaa iska sheegay in waddo loo mare eh waa u mahad celinaynaa dadka deegaankan waa u mahad celinaynaa guddiga culummada waa u mahad celinaynaa gudoomiyaha 1 Oktoobar sida ay isku soo abaabuleen annaguna aan amaamirta aan u fulinay waa ujeedaan guryo sharci darraa in la dumiyey hadduu dabaq yahay hadduu filo yahay hadduu jiingad yahay inta waa duminaynaa waddo iyo jid waa kii soo horreeyey waddo iyo guri waa tii soo horreeyey kii soo horreeyey unbaana halkan ku haari doona amaamirtaas waxaan ka codsanaynaa dadka xaafaddan inay u hoggaansamaan waa shaqadan waa socod doontaa guryo badan oo dhisan ay ku imaan doontaa kuwo badanan hadda dumina kuwana waa dumi doonaa waddadaanna waxaan rabnaa marka u dambaysa inaan interlo ka dhigno Fadumo Cabduqaadir Raadiyo TV-ga dalsan Muqdisho.